waa kasta oo bariya iyo waqti kasta oo yimaada waxa uu wataa duruufihiisa nololeed. Kan waa mid ka mid a aabbayaasha danyarta ah ee ku nool xaafadaha danyarta ah ee magaalada Hargeysa, waxaana aabbahani soo ritay xanuun uu muddo dheer la soo noolaa. Waxa uuna xanuunkani sababay in uusan kor u kicin oo uu waayo qaybaha ugu muhiimsan jirkiisa oo ah kelyaha, oo keli ka mida ay fadhiisatay islamarkaasina ay sababtay in uu guud ahaanba gabo xooggii iyo xafiltankii uu samayn jiray waqtiyadii hore. xanuunkan waxaa u dheer aabbahan duruuf nololeed oo aad u adag oo saameysay noloshiisa iyo tan qoyskiisaba. waxaana aabbahani guriga kula nool shan caruura oo aad u yaryar. marka aad ka dheehato muuqaalkana aad ka murugoonayso xaaskiisa iyo isaga marka laga reebo caruur aan hadda farihiisa ku jirin oo ay duruufaha nololeed u saamixi waayeen inuu kafaalo qaado in uu gacanta ku sii hayo, oo ay gacanta ku hayaan walaalo muslimiina oo ka damqaday dhibaatadan iyo duruuftan adag ee haysata oo ka kor qaaday noloshii caruurta kale inteeda kale. waqtigii uusan aabbahani xanuunsan ee uu caafimaadka qabay waxa uu ahaan jiray shaqsi u shaqaysta ama u xoogsada noloshiisa iyo tan qoyskiisa iyo caruurtiisa, balse hadda oo duruuf adag iyo xanuuni soo ritay waa shaqsi aan awoodi karaynin inuu u kaco oo uu shaqo tago caruurta caydiga ah ee uu dhalay ee uu gacanta ku hayay iyo xaaskiisaba. xanuunkanina waxa uu noqday xanuun saameyn xooggan ku yeeshay noloshiisa. kor uma kaco sida uu noo xaqiijiyey oo saxarada waxaa lagaga qaadaa jiifka, waxaana xanuunkiisa ugu faraha badani uu yahay keli ka mida kelyihiisa oo xanuuni haleelay. waxa uuna noo sheegay in dhakhtarada dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey oo uu u baahan yahay in kaalmo dhakhtar dibadeeda loo diro. waxa uu sidoo kale aabbahani ii sheegay in marka keliya ee kelidiisa la safeeyo amaba dhakhtarka la geeyo ee loo dhaqo ay ku kacdo cadad lacageed oo dhan $500, isna uusan waqtigan awoodi karaynin in uu bixiyo toddobaadkiiba hal mar oo kelidiisa la dhaqo $500. mana jirto cid u dhow oo bixin karta dhaqaalaha intaa leeg. oo waxa uu ii xaqiijiyey in qoyskiisa uu yahay dhammaantii qoys dayn yara oo aan isdhaamin. بسم الله الرحمن الرحيم مقعي قبها يا سليمان عول هذا والله المسلمين تاه وين سلام يا سلام تسلام كان يقول سلام يا وان حنوسنا يا مدب بذنب عن حنوسنا يا هذا نعرو ان كليها يا حنونا يا اختر بذنب عن مري كليها يا حنون يا غشيقين ان حال كان وحبلا قمقا وانكريد هذين وحي ان هيي iyo wixii aan haaban karay oo intiiba dhakhtar baa iga qaatay. intaana waa isla tacaalayay, haddana waa irfu sheegtay. wax dhaqaalo aan hayaana ma jirto. jiifka aan jiifaa iga salah, kaadidana jiifka laygaga qaadayaa. gurmad baan u baahanahay walaalahay islaamka ah dibadiiyo gudaba ha joogin. waana salaamay, waan salaamaya, waxaan codsanayaa inaan la caawiyo oo dhakhtar dibadee meeshii aan ku deylahay igu daaweyn karayo. haddaan dhaqaale helo inaan aado. ciyaalka aan hayaana waa darwa, shan yaryar baan hayaa, intii waaweynadna suuqa iska gashay. caafimaadkayguna aad iyo aad buu haddeer u hooseeyaa. waa iga aragtaan tamarna waa iga aragtaan, awoodna waa iga aragtaan. dhaqaalaha maanta dee waa tii islaamka isu gurman jiray. xanuunka maanta ee haya waxaana iga codsanayaa, gurmad baan iga codsanayaa, ilaahay baa gurmadee oo deeqa bixiye. walaalaha iyo muslimiinta saasaan iga codsanayaa, halkaasaa xaaladdu ila maraysaa. magacaygana waxaa layahay Saleemaan Cawl Aadan. walaalaha iyo saasaan ilaahay waana iisoo ducaynayaa, anigana iisoo duceeya, waxtarna ii siiya, ilana gurmada sidaa iyo asalaamu calaykum. bismi illaahi raxmaan raxiim. alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. ilaahay baa mahadleh. iga walaalkeen
جاربان هاي مركام بدو وحنو سني هادور جربا دختر كان لغوي العلي خاصة بتاوغيد كلية حيو حيالة سارتي يالي مركا نيوال بوحو كاريكارو أو إسلامة ينو عاويو هيان قدل بانينا ولا علينا مسلمين تا ملك سي جوغان ين قدوينا سغان إلهي عاف من دك دك إلهي أصيو. بسم الله الرحمن الرحيم، ثم صلاة وسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد ولا ليال نكنا ذلك سان حنو سنية ولا لان هاي مددير بحنو سنية سيدا وربحين تيديسي نخاطير بان يدول بان بان مريني بلان يسو مال لان بوان وقيني نخاطير تيو حي رهدين سيدا وشيغي تلك حولك مقامن كرو دبيد دنبا حولك مقامن كرا مركي هران لان حاسب وها ويسك حماشة مدسة نضاها دوجو واشن عيالة بوهاستا شن تعيالة أنا وكفر ديا لحاد كيسي أودي سي وادركتان حلقا ويالة بو تشيفاك هايدا لغا قادا واح تمر أي واح لغالة أي واح أود وهايانا مجرتو بإذن الله يددك محسنين طاي ولا لها سماها جعل وناقا جعل إنينكا ولا لكينا أي صوح حسان إلهي درتي أي صوح حسان وحقوف بلادنا الله سينا وحو قالسا وح إلهي درتي وقفكو بحيو حسناتك ميسانك حسناتك إلهي نوصاره قفو الله إسلامه ودمقنا يؤدمر له إنديه سوكو أركا مركا ولا ليال وحندك عدسانينا ولا ليال سيداس إلهي إذن كان ولا ليال وحاد ولا لكن أتصوترتا ووح أدبري أدكواريسان أدهليسان وإلهي ميسانك حسناتك إذن ساريو إن شاء الله تعالى ولا ليال سيداسان كعدسانينا ضدك ولا الله يا محسنين تاه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يد أو أي قدر الله تعالى حنون كان أبهن آفي أي أحد نوح أمد مسلمين تأي ولا لها محسنين تأ. لوجب بهي هي إن أي دور إن أي دور كي جرجر نمو يجع عن قبشو إلهي وقران كي سكو شيء أو يري. السنة حان دين حريست أي وسو جرمدان أو أي كبران نحريس شخصيا حنوسن إأنا وودين إنه كروكعاء. هدي آتاي قف عافماد قبا الحمد لله رب العالمين او الله او قدما يستري لحديسي لحاد عافماد كيسونا او تام يهي وحاجرا داد دنير او حانوني هاليلي او ايسان قدما يسترنين لحديسي لحاد آن او ذنة ان او وحقب صدو هدي هاتو دين عانلوشا يتعافماد كيسبا هدي بوالالكيغا محسن كاه ايد فلين كان داونا يا اما والاشي دا محسن داه ee daawanaya muqaalkani waxa looga baahan yahay inay ka damqadaan dhibaatooyinka haysta aabaheena oo ku ildaran xaafad kamida xaafadaha danyarta ee magaalada Hargeysa waxa aad ula baxdo Ilaahay horti ee aad ku caawiso shakhsi dhiban waxa ay ku soo noqonaysaa maalinta qiyaame sida Ilaahay uu quraankiisa ku xusay iyadoo kala bijibaaran intii aad bixisay kana xoog badan hadaba aan noqono walaalayaasheena isu gurmada ee ka damqada dadkooda dhibaateysan ee jilicsan ee aan awoodin inay ka gudbaan nolosha duruufaha adag ee haysta iyo sidoo kale caafimaadkooda ay wax ka qabtaan dhaqtarna ay tagaan waadaama uu u saamixi waayay jeebkooda ama dhaqaalahoodu walaynagu eegayaa waana amar alle in maalinba maalinta ka dambeysa uu yimaado xanuun sababa in qofku uu istaag ka dhaco isla markaasina uu ahaado sidiisii hore hadaba walaal adigu oo aan dhaafin muqaalkani fadlan soo caawi aabaheena ku dhibaateysan magaalada Hargeysa si Ilaahay inoogu gargaaro hana noqonin bakhil kala lix jecelada dhibanahan xanuunsan ee gurmadka iyo gargaarka bini'aadamka inooga baahan